tuulada jamaca misra oo ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada balcada ayaa maanta waxaa lagu waramayaa inay gubeen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka soomaaliya, waxaana dad goobjoogayaal oo ku nool tuuladaasi ay africa cable tv u caddeeyeen in tuuladaasi ay gubeen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka soomaaliya. waxayna magacaabeen saraakiil ka tirsan ciidanka soomaaliya oo ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen gubista tuuladaasi. waa kuwan qaar ka mid a dadka tuulada jamaca misra oo waqtigii la gubay africa cable tv la soo xiriiray, isla markaasina uga warbixiyay sidii ay wax u dhaceen. waxay wax u dhaceen dowladdii oo dalaanduushi jiray taasoo ciidankiisii yarujeeyaan farool oo gobolka yimid aarugoo tuuleen. waxaa dhacday in jamaca tekateka laga dhigo oo lagu guryahay hadana baati ceelkii gadaawka yaalay oo maanta loo qoday la jibiyo aa dhacday. waxaana soo casamee dareen taasoo keenay farool xumee. waan gartay marka maxaa ka jira wararka sheegaya in tuuladani la gubay, oo waxaan maqalnay in tuulada dab la qabadsiiyey. war jira waa sakuure waay saban miyaanay dad caadi lagu guri waayahay. haddii dabka tuulada la qabadsiiyey, ma noo sheegi kartaa khasaare ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira marka hantida laga soo tago ee gubatay? ninka maxay lahaa wax anaga kula hadlaa guryaha galaya taasidaataan wax laga dixiya ma jirto dalkir baaba ewer wa taas maxaadegara dadka banaanka jooga dadka hurkeeda arko iyo qaacisa arko banaanka joogay laakiin ceelka waa jibeen beledka waa guuden kasibna hadda waxay aadeen tuulaliyana kul midal adaaa tuwaneer ama tuwaneer maluqbaradada baateerona maka say wax u dhaceen maanta macnaha shalay a dagaal beer ina loo la jiri macnaha aan iska caawinay maantana waxaa dhacday jeneetaagooyin na yimaado oo imankana sharqoolo gudoomiyay degmada oo dena meel loo wacas meel la kuna oo nimankay ciliyaan waxaas yidhaahdo ay nimankana waxay madoosoco inay yidhaahdaan ay macnaha xabad beega ay bilaabeen oo isusaro baxay meeoo dagaal ku jiro oo degaa ayay jeedaan maxamuud iyo dagaalkay ku jireen beedka dhammaan waa guwe heerana ka dhigeen. waan gartay shalay tuulada waxaa ku dagaalamayay xoolo dhaqato iyo beeraley. dagaalkii shalay miyuu daba joogaa dabkan maanta ee ka kacay tuulada jameeco ama gubista maanta la gubay jameeco? waxaa uu leeyahay marka wilaa yidhaahdo shalay dagaalka dhacay waxaa waaye beera ku dhacay maantana si bareer aan lasoo weeraray ciidii oo dhan iyo degmado adimid aan lahayn bir dagaal madaxay aan lahayn oo sii madaxdii manaha degmada dagaal ku jirtay waa dagaal ku jirtay. maxaad ku caddayn kartaa in ciidamadani ay ka tirsan yihiin ciidamada degmada balcad oo tuulada laga xukumo? kuwa hirsaleeda ma kawarin laakiin kuwa degmada balcad ninka gudoomiha degmada balcad yidhaahda maxamuud nimankaasa manaa dagaal ku jiren nimankaasa dagaalnimanka dalka kuwa nimankaas waay waa hadda nimanka wax ku sheegi kara maa dalka afartiisa marjaa shabli uu qabtay dalka tana u dhaeo waay waxay wax u dhaceen inayna saxaan nahay anagoorka sida inaga beerleeyahay kamasaakiin oo la yihaah jamaaca degan ayaan nahay jamaaca misra waxayna ka tirsan tahay degmada balcad waxay hoos kartaa beesha xawaadiley degmada balcad gobolka shabeelaha dhexe oo maxay dhahaan ayay hoos kartaa tuulada. tuulada waxaa la gubay sheekh waxay ka bilaabatay dagaalka bilowgiisa haddaan ku sheego xoolaha beer lagu soo dajiyo oo qore lagu wato kadaakabatina waa ku dila dadkii xoolaha beerahii beeraleydii rabtay inay xoolaha iska celiyaan waa la xabadeeyey meeshuu ka bilaabay dagaalkaas. sayidii waxa waaye ilaa iyo hadda horta marka ugu horeyso dagaalkaas socdo oo mala meesha furinta ka joogna unada hadda banaankan ka joogna laakiin xabadiyaaba wixii dhacayso lama ogaa kara ilaa iyo hadda xaqiiqada marka laakiin waxaa jira meesha tuulada la gubay oo yacni inteeda badanba waxaa heelxeedsan tahay wax yar tahay. kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka tuulada jamaaca misra oo africa cable tv u sheegay tuuladaasi inay gubeen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka soomaaliya. wixii ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan insha allah.